wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dilkii loo geystay agaasimihii waaxda IT-da ee xafiiska xeer ilaalinta qaranka marxuum maxamed cabduqaadir cilmi oo lagu dilay waddada maka almukarama agagaarka isgoyska trebiano ee magaalada muqdisho abukaati xasan xuseen xaaji wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya ayaa sheegay in askariga dilka geystay ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska soomaaliya cadaaladdana la horgeyn doono isagoona tacsi u diray dhammaan qoysaskii uu ka geeriyooday iyo xafiiska xeer ilaalinta ee marxuumka uu ka shaqaynayay anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca wasaaradda cadaaladda waxaan halkan ugu tacziyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday maxamed cabdulqaadir cilmi kaas oo ku dhintay gacan askari ka tirsan ciidamada usluubta oona ka mid ahaa ilaalideyda xilli aan ila soconin asaga askarigaas waa la soo qabtay wuxuu ku jiraa gacanta dowladda haddana waxaa lagu wadaa baaritaan waxaana la horgeyni doonaa cadaalad waxaan kale u tacziyeynayaa xafiiska xeer ilaalinta oo uu ka tirsanaa ee marxuumkaas iyo intii kale oo isgaranayeen ay asxaab ahaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba waxaan saa ka tagay isbitaalka Digfea anigoo shakhsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas ah aan ugu tacziyeyno ahlidii iyo qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday waxaan dareemaynaa xanuunka ay dareemayaan waxaana leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun sabar iyo iimaan ilaahay ha idinka siiyo waa nin nala shaqaynayay u ahaa bahda cadaaladda ka tirsan waxaana rajaynaynaa insha allaahu inuu cadaaladda heli doono waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasto oo ay ka mid yihiin naftood waxaan kalan weydiisanayaa taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta sare in la siiyo tababaro khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka waxaana rajaynaynaa insha allahu tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yarayso falal noocan inay dhacaan ugu dambeyntii dalkan dastuurkiisa iyo shuruucdiisa dalkii shuruucda dalka in la ilaaliyo wey sarreynta sharcigana waa waajib cid sharciga ka sarreysa ma laha cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalka u yaala ee sharciga u yaala oo la marinayaa waxaana leeyahay ugu dambeyntii ahlidii iyo qaraabadii marxuumkan ka dhintay sabar ilaahay ha naga siiyo asagana jannada ilaahay ha ku waraabiyo waana salaamintiina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cumar yuusuf maxamed raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho